المها ودك دقن محو حق ليا يا محو الى لين وباهيه ان امك شرعي الى لين حقوق العرورتا او شرعي اه وبرلوك باسكري ويدك لا يتصومري ayaa imi ka doortaa laba istaraf dida joogtada golaha guurtida Soomaaliland ayaa maanta kulan la qaatay wasiirka wasaaradda shaqo gelinta iyo arrimaha bulshada Soomaaliland injineer Cali Umar Maxamed Cali Xurxur waxaanay gudida joogtada golaha guurtida Soomaaliland ay wax kaga weydiiyeen wasiirka arrimaha la xiriira wasaaradda uu masuulka ka yahay intii uu kulankani socday wasiirku waxa uu xusay inay dhameystiraan sharciga ilaalinta caruurta halkan waxa wasiir halkan waxa fadhiya gudida joogtada ah ee golaha guurtida jamhuuriyadda Soomaaliland oo si shaqeyso inta golaha fasax yahay siina diyaarisa saddexda bilood soo socda wax ku shaqeyn lahaa iyada waxay kugu yeedhay inay ka wareysato shaqadii qaranka aad u haysay inkastoo aad muddo yar imikaad ugu joogtay sababta iyo yeedhmada aan kugu yeedhnay waxa weeyaan meeshu waxay noogu jirtay marka hore protocol ahaan bay noogu sii jirtay cidda aan u tageyno maadaama aanan labadii wasiir ka horreeyayba aanan la kulmin sidaa daraaddeed baa jadwalkii oo noo qorshaysan aan ku yeernay adigoo in yaroo kooban joogay wasiir ku soo dhowow si aad noogu waranto wasaaraddaada wixii ay qabatay intii aad joogtay kulli waxba kaasii horreeyay iyo waxaad qaban doontay ku qorshaysan waxa ku jira xuquuqda caruurta xuquuqda caruurta ayaa ku jirta ilmaha wadanka degan muxuu xaq leeyahay yaa muxuu ilaalin u baahan yahay imika sharcigii ilaalinta xuquuqda caruurta oo sharci ah oo baarlamaanka baasikariyey idinka la soo maray ayaa imika doorta laba istaraf oo deeyaal oo agtifa on idina de guru ciir ciir iyo maslaxadii Soomaalida iyo aan jirin waxa ka mid ah xuquuqda caruurta in ehelkooda loo daayo laga xadin xuduudaha waxa loo jooga wajaale iyo meeshan Jabuutiba loo yacdo waxa loo jooga xafiisyo lagu furo lagu kontaroolo socodka caruurta child trafficking baa la yaa wax adduunka lanka jiro ya ilmaha gumbad waysa uno ya beelo qabtay uno dubba walkimis waa laga shaqeystaa dadka xun baa ka shaqeystaa da waxa marka caruurta ilaalinta caruurta bulshada ilaalinteeda bulshada dadka bulshada ee wadanka ku nool ee kala jaajaadka ah kala qoloqolada ah kala deegaan deegaanka ah wadanka waxay xuquuq ku leeyihiin ayaa iyaduna jira ya oo kaasoo de iyo sidii siyaasadda lagu hagaayo xuquuqaha dadka xuquuqaha bulshada taasi la washqadeeyo marka xuquuq far badan oo ilaalin badan iyo nabadgelyo badan bay u baahan yihiin dumarku mar haddana wax siinayna inay shaqaysan karto oo ay de suuqi ka shaqaysan karto ama magaaladii marka taasina xuquuqda haweenka ayay ku taxaluqda iyo nabadgelyadooda ala kulli xaal intayna jilicsan bulsho markaynu nahay reer Soomaaliland wixii jilicsan bal waxaanu ka taraba sharciyadaas waxtarkooda siyaasadaha lagu horumarinayo waxaa ku jira naafo oo dhan naafo oo dhan baa ku jirta kii dagaal ahaa baa ku jira oo iyo mar walba is haysta oo aan mar walba way dagaalmayaan isma fahmi iyakiiba ururaha ay leeyihiinba ayaa de ka mid a curyaamiintii baa ku jirta kuwii dhaalaa baa ku jira horta waa wax noocaas ilaahay unbaa hawsha intaa leegna qaabili kara laakiin waxaan isu leenahay wixii wax ka qaban kartaan aad ka qabataano barnaamijkii lagu dhiqi lahaa iyo sharciyada lagu dhiqi lahaa iyo siyaasadii lagu dhiqi lahaa ayaan imidiyadu bartika laga jiro anuna halkii uma ka wada ya meel dowladdu la budget badan itaalkeeda waa u haysaano
budget een deen la flaho la yiraado intaan ciya ka la siiyo alle ilaahay ee meesha maxamed noo ku taale een ayaa in budget ay ugu jirta een laqan laqan alaabta derby chief oo gidaarkii bay ka dhacayaan askar baa joogta gidaarkii way la dheereeyo way la kala iyaki way la kala ilaaliya habli baa ku jira oo gashaanti baa inuma markii roo roolaadan way in la gudaayo qamaan loo qaar baa soo gudney ya familiyadoodii waa in lagu xiriiriya cirkaas ka doonta cirka ta ugu adagay waa taa ilmaad meel ku xareysatay oo aan familigoodii haysanay ya dhibaato ka weyni ma jirto ya tan ugu waxyaalaha ugu adagna way ka mid tahay ya ee aad iyo aad kan ugu adag barnaamijyadaasi waa barnaamijyada ugu culus bay ka mid yihiin iyo qaar kaloo badan iyo hawlo kaloo badan waa wasaaradda dowladdu leedahay wasaaradda bulshada u adeegana ka kow bay ka tahay wa maxamed axmed cabdillaahi maxamed xudayfi wararka laanta afka soomaaliya telefishinka c b a hargeysa واو اسبوع كيسو في عايز احيانا ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عادش بسيط واحد كوش بتحيل مفرم طبعاً دولار بات كوش بنكرتها شن بات كوش بنكرتها شن يتون بات كوش بنكرتها لبات هم بات كوش بنكرتها